sidaa arkeysaan fantadan waxa lagu dhaxilobay oo lagu dhaxsameeyay maad aragtaan daboolkii ayaa lagu sameeyay marka waxa ku dhex jira daboolkii ma qurqii qururta saa u qabo marka waa khalad xagga warshada ka dhacay oo maad aragtaan sidaa arkeysaan nadaafad darada qaar baa sigaar laga dhex arki karaa tanna waxa ku dhex jira waa furkii kookaha oo la calaliyay baa lagu dhex riday marka warshaduna way ku dhex samaysan haddaad hore u arki jirteen waakaa sidaabaa ka dhacday marka waa khalad ka dhacay dhinka farsamadaan jeclahay ya waakaa way xidhan tahay faantadu way xidhan tahay oo mucjisooyinka wax yaalaha ka mida bay ka dhigan tahay khalad tee tanna bal kembal mase waa sidii kale marka waa waxyaalo aada loola yaabo weeyaan waa mucjisooyinka ka dhaca warshadda coca-colaha khaladkaas ayaa ka dhacay yaa ka warbixinay war maxaad ku aragtay baashan baasha markaa saa rognay waan ka yaabnay hay waan kubii kalaaban dirqiba cabnoon uga joogsanay hay marka waxay tahay inay dadku ay ka wantoogaan iska ilaashaan iska danfaantada arkeysaan mamal khaladaadka maa ka dhaca waa inaad laga fujignaadaa waa iska eega intii aad lacabinba waa inuu hoos loo dayo bulshadu inuu hoos ka daydo marka imikama kaan arnayd waa ninkaas ka soo gudbinadii saxdii qusiisiiba gudbinina ha laga taxadiraad leedahay